داهر محمود جلو او كم دام مشرحين تحل كم دحوينها او تاغن سوماليا هي شر جرايد ما انت كو قبتي مقدشو وحو كغه هدلي ارمر دورا يقاب كاي ودعين دورشدا خلبانه دو غلها شعبكا او انت بدن لسو غبغبيه اسلا مركاسنا لو مدلن هي ان ان كو دو 100 خلبان لا دمايسترو ان كو سيمان تدوبات كن غديسا داهر محمود جلا يا خلبانه كدل بدي ان اي سن فيرن قاب كاي كو سوبخين يم كراستا بيلهود لو خوغي سدو هادلكا او دغاي بلسا اي ايغان دناه ددكا سوماليهد اي ان اي اسمت بخيان حالد ادغ دلكا كو جيرو arintaasi oo kala jeeday in ay hoggaan cusub iyo isbeddel ka sameeyaan dawladnimada Soomaaliya shirkan jiraayd waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliya oo muddo warbaahinta ku kala maqnay inaan kula hadalno oo waraayna salaano midda labaadna duruufaha xaalka iyo xaaladaha dalka ka jira inaan ka hadalno waxa ugu horeeya dalka waxa ka jira abaar baan ayaa ka jira abaarahani waa soo noqnoqoto markii mararka hore waxay ahaan jirtay 10 sano mar laakiin hadda intu ay ka sii dhawaatay bulshada Soomaalidana Ilaahay baa badbaadi jiray laakiin iska canqabsigooda iyo xiriirada ay dunida la sameynayaan ay wax badan ugu badbaadi jireen qof kasta oo Soomaali ah waxaan ugu baaqaynaa inuu xoolihiisa iyo wajigiisa iyo garaadkiisa bulshada Soomaaliyeed uu uga faa'iideeyo oo naf lagu badbaadiyo waxaa adduunka yaala nafta bani'aadamka ugu qaalisan annagana Soomaali haddaan nahay waxaa noogu qaalisan waa dadkeena dadkan inaan badbaadsanno xilligan adag ayaa bulshada Soomaalida meel ka sii joogto ugu baaqayna intaas waxaa ka sii gadisan oon ogahay maciishada Soomaaliya guud ahaan ka jirto inay aada iyo aada ay u adag tahay isbeddel yimid awgeed marka taas haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidaan ku soo wada badbaadi lahayn taas waa midaas midda kale baryahan waxaa soo batay qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay bulshada Soomaalida la beegsanayay iyadana waa arrin aan ka tacsiyeynayno in la feejignaadana anagu baaqayno hay-adaha nabadgelyadana aan leenahay xilliga kala guurka ah waxaa loo baahan yahay inaad aada iyo aada uga shaqeysaan sidii dadkaasi lagu badbaadin lahaa runtii dhaliilaha dowladda loo jeedinayo had iyo aada u badan yihiin ku aadan xagga amniga laakiin haddana waxaan rabnaa wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida amniga ka shaqeynaya inay dadkooda aada ugu adeegaan taa markaan halkaa uga baxo arrimaha siyaasadda haddii aan u imaado waxaan rabaa inaan waxa loogu hadalhayn badan yahay waa si doorashooyinka annagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berito shalayta ka hadla maanta waxaan la hadli rabaana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqalsoo galay xildhibaanada waxaan leeyahay ugu horreyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed maantay bacda allaahi subxaanahu wa tacaala ma sawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ku jiraan iyo saaxiibada waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu jira in loo baahan yahay in la isdul istaago xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annaga kusoo saaran xildhibaanka annaga kusoo saaran markii la yiraahdo ma ahan in abaal dhigasho kaliya laga rabo laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo nabiyullaahi muuse waqtigii fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibayaa waxaa jeclaystay fircoon waxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto yiraahdo warow saamkan soo korinay soo matid alam nu rabbika fiina waliidan walabitta fiina min cumrika siniin sow adiga gurigeena kuma soo korin nabi muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sidaba uu ku tagay uu ka hadla marka sababta gurigaas uu ku tagay macnaha gurigeena sow kuma soo korin oo cumrigaa waqti ka mid annagana lama joogin haa heeseen ku tagay waay waxa uu yidhi watilka nicmatun tamunnuhaa calaya an cabadta bani israaiil abaal sheegadka aad iyo abaal sheeganaysan gurigaaga tagay waxayba ku timid reer banu israa'iil inaad dulaysatay oosan dulaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid gabdhahana aad u daysid xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saar deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaal dhigana dembi baa lagaaga abaal dhigana maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaan taas waa mid
markii laga yimaado taas tan labaad waxa ay tahay xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugay haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkii si dullaysay ou doorto waxa sugay waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago waxa sugay waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina waa lagugu fadhiisiyey annagaa kugu fadhiisana host sufiria ayaa sugaysa waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaato wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codki meesha loo rabay uu ka leexiyo waxaa intaasi dhinac socod taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku irahdaa dowladda dhexe hadda xilligeed sii dhammaanayo gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin dadkaasi ma dooran keliya waa ay la shaqeeyeen lama shaqeyna way u shaqeeyeen waa u guulwadeeyeen uma guulwadeen keliya waa u dakanoobeen dadkaasi intoodii badnayd maanta banaankay taagan yihiin baarlamaanka dhexe kama muuqdaan baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan maxaa dhacay dadkaas maxaa helay hal shay baa helay faahfaahinta iyagaa idin siin doona banaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub iyagaa faahfaahinta siin doona qori xero la-aanina dadka ayla heshiiyaan ahay daadhacd dadka ayla heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer waan idin taageerinaa ayaa qori xero la-aan sameeyey oo ballanta uga baxay kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumood ee mararka qaarkood wixii laga duubay ee uusan jeclaysanayn ninkaasi in caruurtiisa ama gabadhaasi caruurteeda ay dhegaysato ama bulshada soomaalida ay dhegaysato haddii uu codsiyo meeshaas meel ka xun baa sugayso annagu waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed oo karaamo leh xildhibaan soomaaliyeed degaan uu matalaa ma aha inuu uga abaalhaayo wax dadkiisa lagu dulmiyey deegaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu istaahilan yahay kursi baarlamaan inuu yahay inuu degaan ku matalo inuu dowlad soomaaliyeed ku matalo inuu dalkan ku hagi karo cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la sima waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo soomaaliya sida ay ku jirtay kuma jiri karto sanawaad ka tega siday ahayd siima ahaan karto isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbar yaal isbeddelka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisa inuu soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo dalka midnimadiisa iyo wada socodkiisa oo dadka aan ku ammaano sheeganayn mannaanka sidiisaba khayr badan ma laha qofka dadka wax ku galadays maanigaan ku yeel maanigaan ku yeel inuu u jeexo iyo in dalkeena uu kala daato way curan siyaasadeed baa jira mid amni baa jira dhaqaale xumida jirto siyaasad xumi baa la jirto cadaalad xumi baa la jirto dowladnimo xumi baa la jirto xeer dibad xumimida baa la jirto waxaas waxay ku sahmi karaan wax isbeddela in la helo anigu waxaan ahay dadka soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashixiinta ah ee ugu xad ogaalsan xaaladda meeshaas ka jirta xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego qof soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirtaaba yaraatay waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo laakiin wasiirku sab ahaan jira isagoo ah ma rabi wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa laakiin sidii inuu ahaada ma rabi hadday u baato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ku yihiin dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha waraystaan waxaan hubaa soomaaliya inay u socoto isbeddel taariikhda soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato doorashooyin baa lasoo boobaa maalinkan gobonimada qaadanay kabacdi waa lasoo boobaa mararka qaarkood waa se kala darnaayeen ciddii markaasi boobka lafdhabarka u noqoto xudunta u noqoto kuma manaafacaado waxaa jira wax ilaahay og yahay oo ummaddu ay og tahay oo nidaamka wax boobay og yahay oo kan la boobay og yahay oo kan wax loo boobay og yahay oo ummadda soomaaliya meel kasta inay joogto ay og tahay oo ah in wax la boobay waxaan ugu daraa qalloocsade ma qaato
dadkii wax soo boobay say rabaan xildhibaanada ma ka helayaan, doorashooyinku meel kale aadayaan, waxay aadayaan wax mabaadi' ku samaysan oo qiyam ku samaysan oo toosnaan iyo diin iyo akhlaaq ku salaysan ay aadayaan. Annagu waxaan u taaganna isma bedelayaal baana la yidhaahdaa. Shalayto markaan dowladda ku jirnay, markii kasii horeysay, wixii aan nili oo idil dad u taagan baa nahay, qiyamkaas baan u taagannahay. Xildhibaan inaan xurmaynaa rabnaa, dadka Soomaali inaan xurmaynaa rabnaa, noloshii qaldaneed ee la soo maray in laga leexdaa rabnaa, abaarahan inta soo noqnoqda aan waxba laga qaban karin in laga leexdaa rabnaa. Mabaadi'daas baan Soomaali wax kula wadaagaynaa. Soomaali waxaan rajaynaa guul, xildhibaanada cusubna waa u tahambalyaynaa, doorashooyinka say ku soo baxeen kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxa lagu qaban karo, dalka isbeddelka u baahan yahay. Soomaaliya guul baan u rajaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.